madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa wali magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxa uga soconaya shirka ay uga arrisanayaan xaaladda dalka Soomaaliya iyo waliba qaabkii uga shaqeynayaan dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxay noo soo koobayay wariyahan uga soo warraba magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya Maxamed Deeq Macalin Mustafa. Shirka madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ee maalmihii la soo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay jiraan doodo kulul oo ay yeelanayaan labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyay ee aan helnay ayaa sheegaya in ka qaybgalayaasha shirka ay isku mari la'yihiin shan qodob oo xasaasi ah. Qodobada la isku hayo ee shanta ah ayaa waxay kala yihiin dood ka taagan magaca golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo ay diidan tahay dowladda Soomaaliya inay aqoonsato, halka maamul goboleedyaduna ay doonayaan in la aqoonsado islamarkaana lagu daro warmurtiyeedka lasoo saarayo. Dood kale ayaa iyaduna ka taagan qodobka 3-aad iyo 4-aad ee dastuurka dalka oo siyaabo kala duwan loo fasiray, waxaana laga yaabaa in qodobkaasi dib loo dhigo. Sidoo kale waxaa la isku hayaa madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed dacwad ay soo gudbiyeen oo ka dhanaa xukuumadda Khayre oo ay sheegeen inay duminayso labadaasi maamul goboleed. Waxaana la sheegay in shirka natiijada ka soo baxda ay ku xirnayn in xukuumadda ay soo afjarto xiisadaha ka taagan Baydhabo iyo Cadaado ee ka dhanka ah Xaaf iyo Shariif. Qodobka 4-aad ee dooda ka taagantahay ayaa lagu sheegay inuu yahay hindise sharciyeedyada ka soo gudba golaha wasiirada ee la horkeena baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada ayaana ku doodaya in sharciyada cusub ee loo soo gudbiyo golaha wasiirada ka hor baarlamaanka in laga talageliyo maamulada, halka xukuumaddana ay ku doodayso inaysan awoodin marka loo eego dhanka dhaqaalaha iyo waqtiga galayo, iyo in maamul goboleedyadu ay wakiilo ka yihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo sharciyada baas mareeya. Qodobka ugu dambeeya oo ay dooda ka taagantahay ayaa ah arrimaha mashaariicda. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegay inaysan helin wax mashaariic ah, xukuumaddana ay uga baahan yihiin qoondo mashaariic si loo wada faa'iido, waxaana laga yaabaa in qodobkaasi uu galo qaybsiga khayraadka oo dib loo dhigo. Shirkan ayaa la filayay in lasoo gabagabeeyo shalay, waxaana la sheegay inay dib u dhigeen doodaha taagan. Maxamed Macalin Mustafa, Kaalasan TV, Muqdisho.